وياي بل حاجة يا نمكي هو انت هابا كو هريني نمكي إلا يا جمعيه هري إلا يا إمنكا وحاوية وحلا يا ويا ودوالار نمكي وحاوية وغادن كري لايه إلا المحابي سؤال لاك قبته وين هو واحد لسي يا بيه هنا فيصل عبد البوطان قبته فيصل عبد البوطان نوا نين هالكا او تغي دقال او فرين تاو تغي او كدقال لبيني سيدي هذا بلوده هالكا لقو دقال لبيني مالين كمايون مالو البنا او دقال لبيني تالا محابيس بلا قبني إلا أي الله قبته حل دمانو وحاوة يعني يوان نوراك على وصوه قبتي انت هو دقال لبيني مياد عرقتين عدرير سومال لانو محابيس ليابان أما ملاهم وريتشينيسو وحوى يارد موديسو حرم كله جو وريتشيني ما دركتين. هرت النوانكي واحد مودعين النبي قبته النبي. فيصل عبد بوطان تليفون يردي ما هذا فيصل وحوى يارد كم وريتش مربع خميس الصبح واك واحد من مودعين أنك محبوس باهين با. مدحويني هي يدور يين. يا الهي مدحوينا ندورنا هنا هل كي كدورتين بعد مودع. دنكا كرنا ويدك يا ركيهيو. ee maxaabiis tabar kamid oo ku soo bireenaya madaxweynada gaankeenay hadaba la waru kala garan wa nimanka iyaga ahi ma waxay rabaan raadkan xun inay ku baabiyaan faysal oo ay hor wad wada mise waxay la yaabay yihiin oo wax weyn la noqday oo aan la arag oo aan la maqal faysal cabdi bootan ba haysan la kala garan wa horta mid baan idin sheegaya faysal waa nin dagaalka ku jiray ما هنن ملح ويل ملح توي فردا سوق بتين معه نفرنت أو تجي ويجي ولا يفرنت سوق له الرئيس هو أن الحاجة وش شيء ستجي الله يسكت سوق بلا ويو نين تجي ويجي وهو مربع ميريا هلا ما رئيس نين أو مربع ودوين سوق مرينيا نو يوم محابيس تأسول لحرية أنت أواد الله رجع كلا لا راح لا يلا لا هيو أيو لم يدي فيصل عبد البوطان إيه تاور تواد الله mid labaad waa idin leeyahay xigwaa dagaalami jiray waana kala guuleystaa sideed bilood baan guuleysanay maalin baad guuleysatay waa qirsanahay saad doonta ku guuleyso anaa waa qirsan ee waxaad leedahay hubkii waa idin kala haray oo ka dhigis baar idin ku sameeyney waanu idin waxa weeye waa idinka warnima yahay hubinta aan garanay oo waa afnine mid baanu garan weyn calaacal kan ka dambeeya ee waxa weeyaan habar jacayl iyo deegaankiina nalagaga soo duulin habar jacayl iyo sida nala oo waxa weeyaan nabad baan u doonayna waxaan ku hadlaysan ma na fahmin walaalayaal ma aan garan waxa anagu hore garxajis baa u saarayde ma habar jacayl idin bedeshay ba booski garxajis godkiinta ka guurteen miya god habar jacayl degtay ya la fahmi wa taana garan weyn nimayow laba mid soo kala gala waruwaanu isdiibne dhaa waa xaal raganime waruwaanu isdiibne si toosa u dhah ama waxaanu iska celinayna diyaar baan idinahay weerar iyo nabataan oo la timaadaanba banaankan u fadhina noola yimaad waa xaal rago labadaba la garto intaa wixii dheer ma naqaan xaal ragna ma qolada halkaas aan kaga tagaya aan midna reer Soomaaliland waan farayaan uga faa'iideystay waxa jirta dad meelahan hubka ciidanka duuba walaalayaal inagu jabhad ma nihin qoladii jamaahirta sheeganaysayna ma nihin dowlad baynu nahay sir ciidan baynu leenahay sir hub baynu leenahay waxa weeyaan kala dambayn baynu leenahay ka daaya kamaradaha alla hoos siyaacaysan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland dowladu waxay dowlad ku tahay inaan sirteeda la ogaan weerarkeeda inaan la ogaan waxay haysatay inaan la ogaan tirada ciidankeeda inaan la ogaan goobaha ay kala fadhiyaan inaan la ogaan waxaas oo dhan iyo waliba waxyaabaad kale ayay caan ku tahay dawladdi dawladina waa taan la ogaa waxa laaliye waxay qabanayso colaad iyo nabad ay tahay qaadanayso waa taan la ogaan ka daaya moobilada la hoos yaacaysan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo hubka aan taana reer Soomaaliland maruu faa'iideysanay midna waxa leeyahay ninkii oo fureena buurta saaraa iyo waxa weeyaan gudida beesha garxajis hortay go'aankii la soo saaray nin waliba door buu ku lahaa xukuumadda iyo madaxweynuhu door bay ku lahaayeen guddidaas garxajisna door bay ku lahayd alla idin ma daraadee waxa weeyaan dhinac walibana waa aqbaleen waliba shan maalmood ayaa loo qabtay buurta nimanka saaran in lagaga soo rogo ciidamada qasbi qorina laguma hayn
waxa sa raacsanayd ninka intaa diida meel baa looga soo wada jeesanaya garana xukuumadda aqbashay xisbiyadii mucaaradka aqbale guddidii aqbashay waxa maanta war soo celiyay ninkii oo fureen halka saara waxaanu sheegay inaanu waxa odayaashu sheegeen wax isaga u yaala aan ahay nimanka halka joogana uu la mowqif yahay alla idin ma daraatay waliba waxa uu ku daray nimankii ka soo duulay halka iyo garowey wixii halkan kaga dhintay in magtooda la siiyo su-aal horta isagaa weydiinaya waa mida marka iyaga magtooda la siinayo adiga kuwii kaa dhintay magtooda ayaa ku siinaya su-aashaa waa weydiinaya bal hadda jawaabteeda hadduu hayo mid kalena way jirtaa meeshan guddi baa wax ballan qaaday guddidaas hadday nimankaas soo rogi kari weydo dee waxay ballan qaadeenna ay noqoto halbacaad lagu lisay iyaday hortay karaamad darro u tahay waana dadaan waxba goyn karin bay macnaheedu noqonaysa waqtigii loo qabtayna kolley muddo yar baa u haray malaa laba maalmood saddex maalmood ma hubo taasi waa qodo midna waxaan leeyahay ninkaa odayga warriyahow meel lagu kala tegi maayo halkaad joogta waa somalilan dadkaad dhex degantayna waa dadkaagii meel low dhaafi maysid nimankaa la socda iyo isagaba waxaa leeyahay wejiga ha iskaga ciyaarina karaamadu iyo wejigu waa baasaboor wejiga ha iskaga ciyaarina taa waan leeyahay dhanka kalena reer somalilan dhammaantood gacmaha ha isqabsadaan gacmaha ha isqabsadaan nin waliba halkay kaga baagantay ha ku hagaago tanaasulka ha la badiyo caloosha waxaa la isugu hayo ha la iska saaro maantaba waan arkayaa farxad iyo reyrayn bay ii tahay inaan arko reer somalilan oo gacmaha is haysta